Hey, assalamu alaikum. Wa idin salamay dhamaantiin ku soo dhawaada channel kena. Hada channel ku cusub tahay soo dhawaw. Hada hor nool joogta waxa ku leeyahay like no sar waxa raayi qaybta si commentiga. Sidoo kale waxa ku leeyahay nool guri walaal channelka. Sidoo kale waxa ku leeyahay soo dhawaw mar labaad mar saddexaad mar afraad. Sida titleka ku aragtay maanta video geena waa wax kale. Waa markii iigu horeysay hees reaction ka baxsho. Mafahantiin. Marka ra'yiga qabo heesta waxa qabo video qayb dambe idinku sheegi doona hadana aan wadaawan heesti way cusub soo qaadeen ya dadare insha Allah like ya subscribe tagay mami idin sheegi thank you so much ra'yiga qaybta subscribe dawsho next in heesti حيرهن نبر ينحذن نعناع بدنا وحلا يا خوان كرملا gabadhan felis la dhahay codkeeda iyo sida na ma ka dhex soo di waagi aan barnaay soodka bana keeri baawurt kala dhaada waagi aan heeseeda barnaay ama oo isu aan baxay way xusu ilaahda sidii codkeeda u yahay waxa la qaban kara ma hande Sanjima sang ka sinai. Uwe no no nadafa. No no nadafa. No no nadaha no nadafa. Ya, ito sa ushi no wala is. Is tira wala gada wa itas. Yeah.
qirbad heesta markii lahay way cusub heeso badan heesto way cusub soo badan la eegay inuu jirno aanina ilaa hada labadan la hayaan ku dhahay heestan 2 daqiiqo iyo 47 sekin ee maruso aw aan dhameysan noobada نبدا ننام محل ادي نوغو سعيدي هيا وقف وي No, Hoqay madhigiri heesti wasoo dhamaatay saawda aragnaabo waxaas daani heesti markaa maqlay oo lahay way cusub heesto wadan way cusub saane markii dhahay wax dhahay heesti way cusub foro oo adiga shan fanaan lix fanaan oo kooda kulmayo heesti dhan felis leeb qaadab inta kale ta waxir oo maxaa la ilka casma la yeel kasto sheena inuu lahay marayna sheena dan khaldana qaybta skumitiga anuu tiri ka tamiyita dikriyo ka keel dhahayno ka maqan yahay heesta marka in arab kan dikriyo ku fiicnaay hadoo kooxda ka baxan oo ka baxad oo ku jira inkastoo aan arko markasto asoo kaliisto heesayo laakiin en ka socda marka waxa idin leeyahay hadalkii dhana ego ideeno oo ego hadalkii dhana marka hadii aan soo noqono heesta aniga horta nabad iyo nolol iska dhaaf iyo heestan iyo xas aniga nabad iyo nolol horta dowlad hadii xun tahay hadii fiican tahay dowlad xun waxay dhaantaa dowlad la'aan hadii xun tahay adiga oo aragtina xun tahay iyo dowlad dhinay fiican tahay muhiim ma hayna taageersanaa inaan necbahay inaan inta soo jeediyo laakiin heestan iyo dadka soo qaaday waa aan hadlaya inaan ma sheegi meeshaan ugu dilo horta hore hadii aad dhahaysiin dowladda Soomaaliya way xun tahay hadii xun tahay hadaa waxay dhaantaa dowlad la'aan marka waxaan leeyahay inta saadirkay soo koobay hadii wax kale oon dhaho ma aqaani naku sii dheeraadane waan diidayaa dee ورينا عسي سياسة دي أفهرس أن سيقلو أن سيجنة مركا سيداغو داركتين ومركي وريسي إير أكشن أهيس كبرحيو والله دا مركا حايدنا يا متخان مسحبتي لأن أتكي جعب حي نالو كوري كنالكا سيداغو كلي جنالا بيدا ليها أو جنال كان كوري إنتا إذن سوء ليغايا قابت غوصي كومنتكينا linkii gisan idii soo dhigaya sidoo kale waxa idin leeyahay argiino waa ifarxad aniga sidoo kale argiiga idin farxad yaa aya filaya insha Allah waxa idin leeyahay wayno fiidiyogan iyo fiidiyo ka qurux badan ta kul bidow ma idin leeyahay kulanti dabo oo xisale iyo fiidiyo ka qurux badan inta kale soo xadin leeyahay assalamu alaykum bye bye subscribe ka like ta share ti waxan hay mamiya bye bye no idin xawani waan idin si xisusino aday subscribe like share and comment yo okay yo has wax la isfaro ma aha bye idin la yaa sabti dhamaan t
Thank you. Dar chala dar TV yoga.